مناسبة عشا شرفته هذا يا همين كي حليها وحبر ساب كقبل كسرار وتيل كعالمي جايش عينا بوجس ميجي أرتدي سنة كان كقلين تبي سيد دوسيا دسرى قبل كسرار جارهانا صدح دوسيا كويا لما قالوا يك عينا بودا مجويو مناسبة واحد متي وين لسقار كي أيوة حكسو قب قلي مسؤولين توسارة وحبر شدة قبل كسرار مملياش دوسيا دودا مجو عينا بيو إيه حملة كله برا ساب كقبل كسرار وحقهرين بهل كاس كقح قرم وشيء ده كلن كانوا وقبتي قذهم بارتي ذكلا دون سنة كان كبح ذي دوسيا دسرى قبل كسرار إذا لفت دوا فائدة فائدة ونكسن وي تكلم لبعض وحنا قلت هلا قال لي إذا ديسي دعينه ودعيني كسي أنت ما أنت فرد هلا كان إيه أنت كم قناة سجدرين ما أنت كسو قناة جبس أنت بوا حنا وين ندي دعينه لأن الله هيدين فضودي هروا إلى هاي ويدين كل فضودي قوة ضمبة جامعة ذات كسي سعوتان تجلك دون تان إن شاء الله وبدون الله كريم إلى هاي هيدين فضودي يا ندل لنا هاي إلى هاي هيدين فضودي صباح الدورة يو وسيرة بري صباح الدورة يوم هوها معلمين تصباح الدورة iyo barasaabada soo bixi doona iyo joolajiga iyo injineerada soo bixi doona ee dalka qabsada inaad ku hamidaan ilaahay idinka rajaynaya gudoomiyaha waxbarashada gobolka saraar jaamac muuse faarax iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka saraar iyo ardaydii iyagu munaasabadan casho sharafta loo qabtay ayaa dhamaantoodba ka mahadnaqay munaasabadan oo ay tilmaameen in yahay barasaabkii ugu horeeyay kulan noocan oo kale isugu keena ardayda ka qalin jabisay dugsiyada kala duwan ee gobolka saraar gudoomiyaha gobol waxa la leeyahay barasaabka gobolka iyo madaxda gobolkuba xafladan ay ku marti qaadeen ardaydii dhammaysay dugsiyada sare ee Saraar waanu idinka mahadcelinaynaa dhammaantiinba dhammaanba waxaan u hambalyeynayaa oo ka mahadcelinayaa xafladan caawa laynoo qabtay oo inoo qabtay guddoomiyaha gobolka innagoo annagoo ah bahdii waxbarashada siiba sekentariyadii ay sabarkay u soo dhaban dhigeen isla markana imikana ay u sii taagan yihiin inay u sii gudbaan jaamacadihii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa kadib halkan waxaan u maleynayaa xafladan aan caawa isugu nimi waa the first time kiigu horreeyay ee xaflad noocan oo kale loo qabto gobolka horta anagu run ahaantii haddaan nahay bahda waxbarashada dugsiga sare dhammaysatay ee gobolka Saraar waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan dhiirigelinta ee maanta loo qabtay ardaydii gobolka saddex degmo ardaydoodu markaa waa arin aan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ardayda degmada oo waxaan soo dhaweynaynaa waxaan kaga baxayaa dugsiga waxbarashada ma dhamaato ardayda haddaan nahayna dadaal inta fara badan insha Allah waan ku tala jirnaa inaan muujino bacdi dugsiga waxaan filayaa xafladan caawa inay isugu nimi waxaana ku marti qaaday barasaabka gobolka Cali Maxamed Faarax ilaahay horta ka jisaay siiyo ajarkeeda iyo abaalkeedana ilaahay siiyo aad bay noorta ugu ducaynaa muraadkiisa sanaha Allah uu fududeeyo jaamac booda cade tv qaranka Somaliland aynaba